بسمها مسجد كعمر بن الخطاب أم دسوس عضي أي إمن كمري هير جب جباه مسجد كأي ككوبن رور بيانو وحن الله قلت لك لي إن سوافي أها قلت كذانا جماعة الصوح حاضر يسا مسجد كان أم دسوس بسمه سوس عضي علماء جعلت كوه يسد اسمها مسجد كان أو هرمود ويا هاي الشيخ عبد الحي الشيخ هذا أي شيء إن أمة الصوماليات لو جبها هاي هاي إن أي بحيان قرشات كل لقول ما يستير لها مسجد كان اسمه هيسا أو إمن كمرة يمشي وجودا بيسيد وحاول شيء إن إمن كل لقول بها هاي هاي قرش كل لقول ما يستير لها مسجد كا وحاولنا جنا عصت هذا يسدوا كلا شعب الصوماليات وجب باقي إن سوى ناكسن أي وقاي بقتان اسمها مسجد كان oo ka kooban dhowr qaybood oo lagu talagalay in ay salaadda ku oogaan dadka muslimiinta ah waxaan joognaa masjidka Umar ibn Khattab ee ismuu ka socday oo umada Soomaaliya dal iyo dibad bay ka qayb qaadanayeen Soomaad waxa ku maamacdaa hadii aan warka laga bilaabin waatan is ogeyn la isma waramin kulankan kulankii ka horeeyay waxa inoo joogtay inaga oo dardar gelinayna shaqada bisha Ramadaanka ee masjidka si loogu tukan lahaa iska kaashado waxaan ordinay markaas waxaan joognay 1600 musalle oo aan la gadanin ayaa jirtay waxaan ka jareyna maanta intii la gatay waxaan soo hartay 836 musalle oo masjidka dhismihiisi yani uu ku dhameystirmaayo meel fiican ayuu noo maraayaa ma sha Allah oo kulli waxaad ka arki doontaan sawirka lagu soo galiyay shaqo aad u xoog badan ayaa socota waxa marka aan baaq soo jeedinayna Ramadaanka oo abil barakeysan oo ahlu khayrku ay sadaqadoodan ay badan tahay deeqsinimaduna ay bisha ramadaan ku fiican tahay nabiga sallallahu alayhi wasallam nala yiri ajwadu ma yakunu fi ramadaan bisha ramadaan ayuu ugu deeqsana in musallayaashaas aan soo bandhignay waalidiintii loo sadaqeyn jiray loo sadaqeeyo mar walba waxaa ka badan ahlu khayrka musallayaasha aan soo sheegno marka 836 musalle oo halkii musalle uu yahay 500 ayaa masjidka ka dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala macal qalabayntiisa waxa dhan intaas ku dhamaadaan hal mar hadii la helo way fiican tahay haddana hadba wixii la heli karo ayaa haddana ka sii qayb qaadanayna dadkii horey u bixiyay oo runtii og waxay ku darsadeen ayaga naftirkooda way ku laba celin karaan inay qayb ka mid ah ay sii dhameystiraan dad badan waxa jira ka qayb qaatay oo masjidkan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ayaa fudeeyay ayaga uu ku fudeeyay oo bixiyay oo waalidintu u sadaqaystay hadii marka qof kasta oo musalle horey u bixiyay oo $100 ka daba geeyo oo dhameystir ah si fiican ayaa hawshaasi noo qabsoomaysa masjidka meel fiican ayuu marayaa waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala ramadaanku intuuna dhamaanin inaan salaada aan ku bilowno oo lagu tukado sidii ay taas u hirgeli lahayd waxay ku xiran tahay hadba sida aad baaqaan uga soo jawaabtaan waana hubaa saan hore idinka baranay inaad ka soo jawaabaysaan waxaan u mahadcelinaynaa qof kasta oo horeyn uga qayb qaatay haddana ka qayb qaadanaya waxaan u mahadcelinaynaa dadka agabka iyo qalabka nasiid deymiya oo masaajidka seena shaqada uga istaagin aan ka sii qaadano oo kharashaadkooda qaarna ayagu bixiyo oo sadaqaysta qaarna ummada kale u daaya si ay ummada kale uga soo qayb qaataan ayagana waan u mahadcelinaynaa oo markii hore qayb ay gabdhuhu ku tukadaan muusan lahayn aan ugu darnay dugsi quraankooda uu ku jiro maktabadii ay ku jirto waa meel isku wada dhameystiran oo masjidkaasi uu noqon doono meel insha Allahu ta'ala ummada Soomaaliyeed looga adeego waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala sida aad ku arkaysaan shaashada iyo lambarkeena ku yaala oo tabarucaadka lagu soo hagaajin karo maalmahan soo socda inaan ka dareenno dardar cusub oo aad kaga soo qayb qaateen maxaa yeelay masjidka haddii aan la dhammaystirin hawshii horey u soo gashay oo dhan macno ma yeelanayso ee wax ay wax ku noqonayaan waxay tahay hawshii oo dhammaatay oo wixii loogu talagalay oo ahayd in lagu cibaadeysto oo diinta lagu barto inay hirgasho meesha aanu soconaa waa meeshaas ajirka aan raadinaynana wuxuu yahay xadiidka nabiga sallallahu calayhi wasallam qofkii masjid ilaahay u dhisa asna jannada ayuu guri uga dhisaayaa marka dad badan oo masjidkan qayb ka noqday ismihiisa ilaahay waxaan uga baryaynaa guriyo qurqurux badan inuu jannada uga dhiso waalidiinta ay u bixiyaana saas u guriyo uga dhiso maanta qofna way noqotaa dad badanna way noqotaa qof walba meel ayuu ka galayaa marka waxaan leenahay laga soo qayb qaato waa mahadsantihiin masjidkan ayaa haddii la dhammaystiro waxa uu noqon doonaa mid ka mid a masaajidda ugu waaweyn ee ku yaalla caasimadda kuwaasi oo salaadda ay ku oogi doonaan shacabka soomaaliyeed ee degan qaybaha kala duwan ee degmooyinka magaalada muqdisho xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v masjidka cumar ibn khadaab muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 konton fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha